Bilan mudadii aan joogay waxa xirfadeeda ku biiray wax badan oo ay ka mid yihiin qaabka muuqaal duubista editing-ka oo markii hore ay bilaawnaa balse hadda aan aaminsanahay in si wanaagsan aan u bartay. Muuqaal duubidana markii hore ay kuma wanaagsaneen laakiin hadda waxa aaminsanahay wax badan in aan ka bartay. Sidoo kale waxaan bartay qaabka loo duubo daroonka.